khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa soo dhexgalay maamulinta Somali Bantu ka tirsan ee Jubbaland. Maxamed Nuur Iftiin oo lankasow Maxamed Shambara ayaa ka eeday xildhibaan Cabaas Ibraahim, wasiirka dhallinyarta dowlad goboleedka Jubbaland, magaashan la dhahaa Cusmaan Xuseen Cusmaan Beese Dhamaatay lankasow, iyo weliba Suldaanka Beelaha Jireerweyne Suldaan Xaruun Xaji Kamiis iyo afhayeenka Idriis Shabcaan. Khilaafkan ayaa ahaa yaala sheegay in Maxamed Nuur Shambara ka eeday mar asiga ka sanagaday dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya amaba caasimadda ee Muqdisho markii asiga ka sanagaday magaalada Kismaayo, in asiga ka casuumi qado marti sharaf sidii ayaga ay tiinshoo damba aan ka sheekaysada lahaayeen. Haddaba siyaasiintan sare markii asaga ka casuumi Maxamed Nuur Shambara qada sharafta ayaa kabiidiidan in ayaga aan ka qaybgalo korayna, may kaloona sheegana cid alla ciddii ayagada ka qaybgalo qada sharafta saytoona in xil dambe aan ka qabada doonayn amaba xilkii ayada haayadana laka qaada doonyana xabsi mataysada doonya. Haddaba arrintaas ayaa xildhibaan Nuur Shambara ADA aan ka caroodi mayna ka kalaftay in asaga bulshada Soomaali Bantu in arrintaasayto la wadaago, mar asagana hadalaaye hadaloshamay ka mid ahaayana aniga odayaashayda reer Shambara ku nool da'wada in ilaah aan dirsanay adaawada isbahaysatay adaawada isbahaysatay anilii dhahee Maxamed Nuur Shambara jireer mee anilii dhahee Maxamed Nuur Shambara Shambara mee anilii dhahee Maxamed Nuur Shambara Jubbaland man dhalan anilii dhahee Maxamed Nuur Shambara meel suwede majiindo mee anilii dhahee Maxamed Nuur Shambara awje nuraani mee anilii dhahee Maxamed Nuur Shambara aadi dhali dhohoy iyo ma dhalna anilii dhahee dad ilaahay ka absadow miya dadka saasi dhahayaan ani ana dhulka ma ku kooyna maalintan iriidiye Kismaayo shalay ani iyo odayaashayda beesha Shambara inana na gebagebeeyo go'aan la ka deeri liajli ana Jubbaland xildhibaanje waa eye liajli ana Jubbaland xildhibaanje iyo ontay wasiirje waa eye liajli ana suldaanga eye liajli ana wasiirka saaxiibshe waa eye iyo go'aana ninka deeri intaasa go'aana ninka deeri haddii go'aana ninka deerina may go'aanka soo qabay inaan la gabagabeeyo wali ilaahayna marsiyo le maraan wali ilaahay ninka dero le maraan haddii dhigeeri jirtana geerida tii rabbi hegshe ka kooyti way haddii dhib dhiyona haddii dhibkana tii rabbi hegshe ku kooyti way afartas bafoot isbahaysiti waa Abbas Ali Ibrahim Harun Haji Kamis Usmaan Beese Dhamaatay Idriis Shabcaan Jubbaland haddii na gabagabeeyaan oo sabab niyang nagadan haddii ni hirhiran sabab niyang nagadan inta shee isbahaysiti adaawada isbahaysiti dartii gumay gamaaso ilaahay ku soo walwal bi reference le iyo reference gas iyo lang isticmaale anna Kismaayo haddii aan ilaahay oo badbaadiyo xamar seedo dib oo dhiyo afartas bafooda mas'uulka ayaan ummada Soomaaliyeedna in sheeg mas'uul kastana in sheeg guntayna inaan kareebado shub fiyaawang me in sheenoy to aragi beeshayna hormar ma ka sheenoy to aragi beeshayna lagu gumaadoy aragi awooda lan ka shee xuquuqtiyo lagu dulmooy xooga la ka haysan dumar ka inay xoog la ka haysan id kale anti lan diirna afartan qofos dad ka inay jujuugan afkar aniin afka dulki ingiriyan shalay meel in balan qaada ina li hiiro Kismaayo dhatiye li dilaw li ya dar la kamari nanki maama Shambara in seedi akhtiyaarshe mas'uul maaha waanana an iyo odayaashan in ninkin jimaadi wal atyu way hadalada intaas ay kelima ka akhyan Maxamed Nuur Shambara hadaladiisa dadka markii dhegan sidan ayaa ayagana may sheegena maanta Soomaali Bantu ka kuma shiray fadhiise dibka ka kuma dibka ka taagan Kismaayo en Beese Dhamaatay oo Cabdi Ninka Eileen Maxamed Nuur Shambara sababta ah odayaashi insha Allah anaga isku keenay meeshii xarunta aw Sheekh Nuur aw Nuuraan Aftiin waa Soomaali Bantu dhalinyar odayaal culama uddiin kulli meeshaa isugu keenay baaqan jeedin Kismaayo waa la hadalna meel kasta waa la hadalna maanta anaga waxaan qabnaa hadda 10 saac qabna maanta 10 saac ayaa la heshiisinayaa Maxamed Nuur Shambare iyo ninka ay leeyin een Beese Dhamaatay marka insha Allah walaalahayna faatixada u mareynaa in is ilaahay bogood bur aad isa mari walaagi jireer iyo aad ku suubiyan sidii jibaarshin aad inaan ku suubiyo isu rabo wasiir ha ahaado xil dhawaan ha ahaado banaan dhowaan ahaado minin dhowaan ahaado iyo leenkaas iyo shabad iyo wey unumay weydiiyoyne warjareerow si walweelana ki jilaag unani dhaho maamaama Nuur mayni gabatay unanu dhono afkaayin ana horta Sheekh Nuur ahaantay hataa haddii yuutika ana deganya yuutika maamaama Nuur akooye dili dhooni ogeeg shirka sajir wallaahi haddii ana seedan ugu jifayna ma oolo Usmaan Huseen akooye dili dho haddii ana seedan ugu jifayna ma oolo ilaahow waa halkasta haddii sheegan ma intii maamul u edeb daran yahay hadda ma aragoyto may
محمد نور شمبر iyo Usman Hussein mis haysteen ama iska haysteen xukuma iska haysteen halka miska haysteen Usman Hussein may ka qabsado koro Muhammad Nur Shambar may ka qabsado koro in sultaan aan ayena gudoomiyin ayena may ka qabsado koro gardari ka haysteen way maalintii usul dooraday in daawi lu ku qori dadkii ku qori in isin leew warninkaas ilaahay meelas deersi ha waqti keen rooge hadii la rabo gobolka jubada hoose jubada dhexe ayaa ayaa ka qaadadaas wana iyo dirabtan uu kordhiyaas walaysan shugul kale tan male reerkiisa gabe ayaa reer koro kalkaala war markii hore islaantii adan baawiindkiin ato oo hindhoole ee adad dhibaatooda ku suubidi an halba qiyaaway haliki yaaway may ataa lamalan qofood uno tariyoyne tariyoyanne iya leyena ay an tariyoya nan walba hadi murugo afar sani shan sani jire intaas may gabadeen aishi eb emanti iridi de bin aabiyen aishi eb emanti de bin wal an abadeen wala asay ki fulo onti yo seedan agonta kan ageg injeyni matahayan madaha jareer in enane leyan nan iyo ondoden wal an abadeen una araknine majero nan geegu wal iyo okiyen majro magar sarway odayle wazir wazir iskashiyat yalkan de magar sar yalke e yonay ugas ben iskashiyat yalkan war iyo qabadoin an lahayn owladiyo mishahar kilisiyo owladiyo wehgo hogan mahene nan jareer e manti iyo wal qabaden ilahi umi majr wala matnur wala usman husen wala harum haji yonay tris guri o kandelay iyo kubi kalat nan le iyo wal hayan majr danka kale wasiir beesa dhamaate Usmaan Hussein Haji Feroz ayaa asagana arantaasay difaac cod sun gudbi bulshada mayne sheegay aniga waa Usmaan Hussein Haji beesa dhamaate ninki la dhuhu aniga way walaalkay mas'uulkay xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin hadalo fara badan oo qofka binaadanka sharaftiisi karaamadiisi jiritaanshi iyo wax kasta dhulki ila galaw ayaa meesha ka sheegay hadda aan duunka ma la iska deysidaa maxamed may dareemo in oo hoogeer dhirifka umba ka badaday qofka binaadanka may la faday hata hadii uu soo dhirifo laakiin haddana in anagada qof dhirifshe xakamay kare hadal kasto uu soo dhaxaw in oontay un fiiriyo war hadii dhirifkiinka dagu hadalka may nagade may lan qaadade dadka si aan fahmaayeen intii uu soo eray dhuhuway beri hadii adeentii la ki warsido sheen kartee waxyaala fara badan maxamed day ina uu dil nafadooyne ina uu xirno rabne ina uu meel dhehe beesa oo meel dhehe 200 iyo kala koos kun oo in dawladda federaalka sa aruriti oo ina uu qabne ina hunguri oo meel dhahay turkiga sadeebi oo ina uu ninka maganya inta binaadan la ku ujaafay kare horta hadali laakiin anagu taas meelaya horta lambar 1 been way wal jirana maaha wal weelishadiyawna maaha wal dhici doonadawna maaha haduuna dil nafadayni adeentii ina sheeno haddii uu meel dhehe xirna fadaayni adeentii ina sheeno haddii xoolo umadnaniin dhiibi uu ka taqrifalni adeentii ina sheeno iyo wixii kale la mid ahba nasiib darawaay in oo olaad reer kas la deersiyo maxamed qadani ku weeri maxamed qadani ku weeri shambiri aya maxamed kismaa rooge ereyga laska gabada kelime aya maxamed may ku yimaalan asniin maalan asniin aya ku oo taariikh shan bisha november ka beeganta shalay jumaadi ahaayti waqti la roogi afar saay bar shan sa may deegni maxamed inoo hotel makala dhaxo gaade ku soo biyo warneen shambari roogi oo anaga masuuliyiinta deegaanka roogi ana kuya gaade shan sa waqti la roogi oo dhur la soo baho kuya gaade aneena haddana ugu sidaas ma ka baxaano go'aan korti intaas lahayd maxamed mas'uul way uno mas'uul way ina ninku socodsho ninku waramo isxuq waramno isaqbaar sidno kadib haddana xor aan dhagaaqno ula jeedada intaas ahaydi laakiin managadne hadda maxamed bilaaya kale dhaxgali adaabad kale awuri ina wax baan ka jirayne hadii usuwalka jirta leeyah oo ka adkaysidoona adeentii ina miiska sadhiko xamar maanta ma jiro maxamed kismaa rooge aniga kismaa rooge in google labada fadheedo intu soo sheego adeentii sadhiko hadii adeentii maxamed sadhiko hala heshay usu caywashada usu sheegi oo adeentii sadhiko hadda qof kasto wixii la ku hukuma ina usu gaaydo ani markaas adanta oo jabto wixii la hukuma gaaydo kusu adeenta jabto wixii la ku hukuma gaaydo taas waqti shee inaad deerro hadaba arantaaneeyto een khilaafkan isjijiidka ayaga saddex gali oo siyaasadeed ayaa barnaamijyo oo dareeri ah aan ka hadal doona mayna ka deysid doontana isbuucaneeyto horteena anigoo markaasayto
oda aruriyan iyo aniga wareysi si gargar ayga aan la weydado doona Muqtar America SBTV waqooyi dalka America.